inkastoo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay si weyn dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga gaaban jireen in ay ka gaabisay waajibaadkii loo doortay oo ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka iyo sidoo kale hagaajinta bilicda Hargeysa waxaan u booqnay qoyskan oo degan kantaroolka galbeed ee caasimadda Hargeysa kuwaasi oo sheegay in dhulkooda ay haystaan sharcigoodii ay ku haysato dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ka hadlayaa beerta ilmo Cali Cabdi ee la dhaxlay 2005 ayaa la qorsheeyay waana la dhaxlay in yar kadib markaa waxaan ka cabanayaa ninka solteerka la yiraahdo iyo naagtaas imsanbahda oo wato oo subaxaasaa ka isagoona soo dul dhigay ciidan iyaga shaqaale ka shaqeeya meel beerta ka mid a oo xoog ay wax ku socodsiinayaan qodaalkii beerta anigoo intaa leeg aan ku dhashay iyo weliba kuwa iga waaweyni ayaabu xoog ku muquuninaya isagoo gabadhaafooda soo saaraya waxa weeyaan waraaqdaasi waa tii dhanta way qalbantay isagaa yidhi qalad baa galay qorshihii beerta ee hooye markii jiciir joogay dibu qorsheeya buu yidhi dibu qorsheyntii waa kaa isagu saxeexay haddau dibna waa loo qorsheeya howlihii guudba waa taasoo tii ka dambaysayna howlihii guud iyo guryeyntii baa ka dambeeyey way qorsheeyeen tii ay isaga ku socodsiiyeenna wataa markaa waraaqaheedii waa kuwaasoo waanu haynaa kuwii horena waanu haynaa kuwii dambena waanu haynaa waxaan u baahan nahay ninkaa ciidamada wata ee solteerka la yidhaahdo in laga soo gaadho oo dowladdu naga soo gaadho madaxweynuhu naga soo gaadho ilaahay ummadda islaamka ah oo dhan baan u sheegaynaa iyo dowladda somalilan ka talisa ilaa madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa ee ah maanta madaxuun arrimo gudood iyo kuwa hoose iyo kuwa sare waxaan u cabanayna anagu dad badan oo halkaa ku dhashay baanu nahay oo meertaa qodanayay oo iska manaafacaadkeeda cunaya halkaa iska fadhiyey markii ay qorsho noqotayna siyaasaa lagu qorsheeyey dantii guud waana laga qaado wataasa way wada calaamadsan tahay wixii u yaalla wixii u yaalla anagu u yaalla wixii ay qaadeenna way qaadeen dee dhulkaa dhaxalka ah ee imika waxa weeyaan gabadhaasi waa maali meeshii saddexaad waa baloogii saddexaad ee ay qabsato naagta samsamiyo ninka cabdiraxmaan sootalka la yidhaahda iswata ee isbarkan ee maalin walba noo socda noo soo kaxaysanaya kolba meel joogsanaya ee beerta ku baahay aanu qodanayna ee aabahay ingiriiskii baa siiyey waanu ku dhalnay way ku dhasheen intaasaanu ku laaleegeen anagu meel wax laga qoro iyo meel dadka laga shkatay midna ma naqaa waanu qodanaa weli wataa caleenta ku taalo meel lagu siiyana ma garanaynaba yanbaanoo yimidoo yii dan guud baanu ka jarayna waa laga jaray wataa u dayrin dayrka waaweyn ka dhexdhisan yihiin naagtani meel alla meela nooga timid ma garanaynaan laakiin nin baa wata ninka sooteerka la yidhaa baa naagtan iska wata oo weligiiba wadan jiray saddex goor beerta nagu weeraro ciidan noo soo kaxaysta saakana dhiig un baa dhicin anaguna kuwa yagii way soo yaacoona way ku weyrixeen isla ciidan buu noo soo kaxaystay wuxuu u hayaa beerta gabigeeda wuxuu u hayaa naagta liya samsam da imika da'daydii boqolka way gaadaysaa intaa waan fadhiyey wax nagu dila iyo wax nagu dagaalo midna maanu arag maanta horteed waar bal sadangu tii hore daah waan fadhiyey cid kama hadlin wax walba way soo mareen oo dee waxayna haysatay abgeyne waar sadangu baa dagaalkii ka dambeeyey sadangu sadankiiba waan aalay cidiiguma iman waana dhaxal beerto kuwan dhalay iyaguna dhalay oo ubadkoodii ardhiga ka badan yihi waa la qaybsaday waa dhaxal waa la qaybsaday dantii guud qodaalkiibaa laga bixiyey anu manaafacaadsanaynay kumaanu bushayn waa la qaato waa la dayrtay intii kalena way u taallaa wixii kale waar naagta iyo ninka iswata magaciisa ma kare ee cabdiraxmaan la yidhaah ee samsam la yidhaah waar saddex goor bay nagu weerartay saddex goor beerta mayadaa leh way doordooratay kay fadhiday bay ka kacday kii kaley tagtay kii saddexaad bay u socotaa waar naagta ha lanaga qabtay ninkaa dowladdu ha naga qabato madaxweynaha maxaa loogu tumayey maxaanu u dooranaynay dadkiisa ha kala hagaajiy xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan star tv hargeysa